الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي ونكسن داود يلدق استيال ميلو البعد جوكتان جمعا ونكسن كنا سروا هذا برامجك كلان كتطبعاتك وهذا هنوكرات كداودتان تليفيشك غران كالصومالية سيدو كلنا أتكدق استيال ريدي المغدوش عودك كمريدة فدرال كاي صوماليا داود أشي يلدق استيال برامج كان انت بدن بوحان كاك هذا اللام ودعيدة مهم كواه دل كيمية دولن دمدا صوماليا waxaan inta badan soo gala joojinaa in barnaamijkan nagala qayb galaan cid mudan ama ahalku waa mowduuca markaas aynu ka hadlin todobaadkan barnaamijka waxaan uga hadlaynaa ahmiyadda dalxiiska Soomaaliya kala noocay ay kaga jirtaa dalalka loo dalxiisto muxuu yahay qorshaha dawladda ee horumarinta dalxiiska waxaana barnaamijka iga qayb galay intuu socdo xildhibaan professor Cabdiraxmaan Xaji Aadan Ibi oo hore soo noqday ra'iisul wasaare ku xigeenka dalkeena sidoo kale soo noqday wasiirka wasaaradda warfaafinta yahanu ninta dadweynaha haatana kamid ah xilibanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka gaar ahaan gudiga arimaha dibadda ee mudan ku soo barnaamijka kulanka todobaadka nasiib inta socda barnaamijka sidoo kale waxaan nagala qayb galay wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska xukuumadda Soomaaliya xiliban Aadan Isaaq daawadayaal idinkuna qadadka taleefannada ayaad uga qayb qaadan doontaan hadii Allaah awoodo loo nagu sumo intaynu ku guda jirno barnaamijka mowduucan ka hadlaynaa waxa sida hore u sheegay waxaan uga hadlaynaa dalxiiska iyo ahmiyadda uu dalkan u leeyahay iyo caalamka maanta horumarka laga sameeyay dhinaca dalxiiska ee professor marka la soo dhow ee su'aasha ugu muhiimsan ee la isweydiinayo ama ay u baahan dadka Soomaaliye wax badan ka ogaadaan waa maxay horta dalxiis horta about explanation baasan baa laga bixin karaa macnaheedu in aad tiraahdid waa maxay dalxiis marka aad tiraahdid kelmadda nafteeda ay soo saaraysaa dal iyo meel loo xiisatago meel aadan hore u aqoonin oo aad rabtid oo xiiso u qabtid inaad tagtid oo soo aragtid uma dalxiisi kartid meel aadan adigu daneynaynin inaad soo aragtid horta dalxiiska definitions badan ayuu leeyahay Soomaaliya saa ula socotid ma ogiyeen dalxiisku waqtigii dowladdii ay jirtay dhexe waxay ka mid ahayd dowladaha soo korayo dowladaha ugu firfircoon xagga arrimaha dalxiiska wasaaradda warfaafinta iyo hanuunta dadweynaha marka maysan hoos imaan jirin wasaaradda dalxiiska way madax banaaneed wasaarad madax banaan oo weyn oo hoteelada oo dhan hotel Jubba hotel Xuruba hotel Shabeel kuwaas maada dhalin waagaas ay jireen mataqaana hotel Talex hoteeladii waaweyna Safari Sharanbuud hoteeladii mataqaana Sambusi Marka all this iyo hoteeladii mataqaana ku yaalay Algeesa oo kaleeto Algeesa Club oo kaleeto caam ahaa Iwamo Kismaayo dalxiiska wuxuu ahaa Soomaaliya meelaha priority-ga aadka loo siiyey markay waxaanu lahayn arrimaha soo jiita dalxiiska oo ah Soomaaliya wuxuu Ilaahay ku manaystay buurooyin ama mataqa mountain range waxa la yiraahdo oo Soomaaliya caam ku tahay kuwa ugu dhadhow dadkay aad u yaqaanaan waxaa ka mid ah sida Banood oo kaleeto iyo Buur Hakaba oo runtii markaad jidka laamiga maraysa bay dhabo socotid gacanta bidixibid midka qabanayo Ilaahay ku manaystay qurux iyo cagaar iyo doog oo laakiin iska jira oo aan jilaal iyo mataqaanaa yaan lahayn mataqaanaa waqti ay kulaylaha ijaam oo mar walba evergreen iska waa taqaanaa buurta ugu weyn ee surad ee Soomaaliya ee mataqaanaa ku taal Ceelgaabo magaalada Ceelgaabo nafteeda oo magaalada dalxiis oo runtii waxyaabaha dadka aad u sheego ilaa waxas macquul ma inuu fursad wax ku hadlo maaho waa buurta dusheeda markaa saaran tahay waxaad ku aamini kartaa saacadaad xiranta inaad ka tuurtid si kugu soo noqoto waana gravitational force-ka ayaa ku saacidaya inaad waxa aad rabtid inaad tuurtid marka dalxiisyaasha markii la geeyo waxay wataan bay tuuri jireen dibna ugu soo noqon jirtay waxayna ka mid ahayd meelaha ugu qurux badan oo ugu mataqaana sida mataqaana naasaha blood oo kale Hargeysa sida sheekh oo kale buurta ee dariiqeeda markaad dusha saaran tahay ilaa iyo dhinac barbariyo burcad dhexdooda aad garanaysid haddana down to earth aad arkaysid dhulkii cagaaran oo mataqaana geli ilaahay wuxuu nagu manaystay runtii dhul aad u qurux badan oo sida xiis iyo meel oo kaleeto sida mataqaana Puntland oo kaleeto aniga hadda meenada ugu dambeysay marka hadda aan joogay garowe loo dalxiistay habeenkii sadex dhexe ama afar saddex saac afar saac waxaa xoolaha lagu soo cuni jiray meel baadiyo u jirta 9 km 10 km magaalada jirto dhereysan meesha timirta ka bixi jirtay togaga waaweyn hadda iska qalad arkaysid dhowr sanad abaar shan saac afar saac hadda biyihii ilaahay subxana wa taala rukwa soo celiyey laakiin meelo badan oo dalxiis ayaan kulan hadda shirkii somping ee lagu qabtay Puntland waxaad arkaysaa meelaha biyo dhaceenada ama arti magaalada Boosaaso markay kasoo baxday ay leedahay quruxda badan oo buuraha mataqaana kasoo dhex muuqdaan ee biyo fadhile magaalada Baydhabo oo kaleeto caam waxay ku tahay garbada isha Baydhabo garbada isha Baydhabo oo caam ku ah waxyaabaha ee mataqaanaa magaalada Baydhabo caam ku tahay garbada isha Baydhabo markaa leeyahay waa waterfall oo Ilaahay subxana wa tacaala uu sameeyey habeenkii magaalada xaafadda isha iyo ilaa buura jamac oo dhan dhawaaqeeda ama guuxa biyaha socda ayaa mataqaanaa laga maqli jiray ilaa haddana sidii bay guri u socdaan korkeedana madaxtooyada ayaa
laga dhisay hadduu iska yaraa xuweer dayactirantay laakiin la dayactiray hadduu ilaa raalli ka noqdo meelaha quruxood badan ay ka muuqato waxaa ka mid ah maalan baardheere baardheere wuxuu leeyay balmistry oo ilaahay subxana wa tacala ugu deeqay oo ilaahay dhowr kun oo geedaha soomaalida xagga waxaa loo yaqaanaa shalabow waa waxyaabaha ugu qurux badan ay ka mid tahay oo loo dalxiista webiga jinkiis socda soomaaliya waama markaa tagsid jasiirado ilaahay uu ku manaystay baa jira gobolka jubbada hoose oo ah sida manarani oo kaleeto sida raskamboni oo kaleeto sida kulmi oo kaleeto sida mataqaanaa buurgaab oo kaleeto sida madhabo oo kaleeto sida mataqaanaa fuuma oo kaleeto waa koyama oo kaleeto waa jasiirado yaryar oo aada u qurux badan dhirta ku taalla iyo xataa bahalada ku jira ama duurjoogta joogta lamidna duurjoogtay joogta gedigi kale marka badda dhinaca kale loogu soo gudbo ee xagga la yimaado mataqaanaa badhaadhe iyo birsqooqaan iyo sida mataqaana dhakeen uur iyo afmadow iyo lamid ma aha dhinaca xeebta markaa tagsay quruxda ilaahay sii mataqaanaa ay ku aadaan soomaaliya waxaa la imaan jiray sideetimeyadii markab la oran jiray eroba oo hadda dee ku ekaaday qiliyax inuu tago khaliijka laakiin aan soo gudbin xataa aan imaanin mombasa oo doctor dalxiidka suhayl ku laegyahay ayaa soomaaliya imaan jiray oo markuu yimaado inta dadka laga soo dejiyo waxay soo geli jireen subaxda hore dadka laga soo dejin jiray 30 bas 40 bas 50 bas ayaa loo diyaarin jiray wasaaradda dalxiiska waa la soo qaadi jiray meesha hadda aad arkaysaan afaridoodka anuu maqan wax u taqaanan hadda laakiin suuqa hilibka ah oola mataqaanta ka dhisnaa waxaa ku wareegsanaa ilaa 200 oo tukaan oo daablaha ama qalinka waxaa loo yaqaano daabka iyo waxa dumarka xirtaan lasu qurxiyo ayaa ku yaali jiray waxay soo aadi jireen dalxiiska jaanibka oo dhan adduunka in soomaaliya dahabka si hadda dahabka loo taga dubay waxaa loo soo aadi jiray soomaaliya ama kandijoota ha ahaado kan21ka ahaado kan22ga ahaado soomaaliya waxay ahaan jirtay meesha qalinka loo soo aado macnaa qalinka waa taqaanaa umaleynaa birtan qalinka laga sameeyo kuulaha iyo dhegadhegaha iyo barshilatooyinka iyo laga sameeyo waxaa laga sameyn jiray soomaaliya dharka oo layidhaha alindiga oo weli caam ay ku tahay magaalada maka iyo gander shimaal meeshan jasiirooyinkan ku yaalla xeebtan mataqaana magaalada maka ilaa ay baraabo baraabo wuxuu ilaahay subxana wa tacala ugu manaysa tuurisimka loo geyn jiray waxaad arkaysaa rati mataqaana gaari dameer ku xidhan yahay dadka ay iskaga astareeci jireen inay ku daawadaan dadka qaarkoodna geel hadii waxaas qorto looma quuri jirin waxaa lihi jiray waa maxay lakin maxaad ka yaqaanaa reerbaadiye geel kuul loo xiray maarata waa waxyaaba wax dalxiiska wuxuu ahaan jiray waxyaaba lagu mataqaanaa lagu raaxaysto soomaaliya runtii loo daawashato si hadda beledweyne oo kaleeto geedaha ku yaal webiga jinkiisa meel uu soomaaliya kaga yaal waa yaraan jirta aad u yaraan jirta buuraha wuu leeyaa ilaa buurta qabnood oo kaleeto biyo daadaga uu leeyahay biyo baxaada loo yaqaanaayo biyaha fataxa alla lakin berigaas waa la maanaj garan jiray meelaha ugu qurux badan oo la tagay ahaan jirtay soomaaliya waxaa ku yaalay meelo sida hadda warshadda johar oo kaleeto warshadda hilibka oo kaleeto warshadda sokorta oo kaleeto mareyre mataqaana you cannot mention ma sheegi kartid kuguma fila inaad soomaaliya tourismkiisa waagaa ka hadashid ood ka mataqaa ka warantid ood ka hadashid laakiin maanta waa ilaahay mahadi haddii dib loo soo nooleeyey oo wasaaradda tourismka ay dib ugu soo noqotay hal un baan anigu ka dardaarmaya keliya xoogaa yar shuhubaad diini abaa ku jira dalxiiska oo in laga ilaaliyo ee laga maarmaanta wasaaradda mataqaana warfaafinta iyo dalxiiskana laga maarmaan ay ku tahay inay kala ilaaliso bacdamaa dastuurka anaga uu dhahay wax allaale wixii ka hor imaanaya shareecada islaamka waa nalan void waana ku khasbantay wasaaradda inay waxyaabahaas ilaaliso waxaa ka mid ah badanaa xeebaha lagu wada qabaysto rag ee dumarkii kulli ku qabaystaan waad aragtay waa la isku dhex jiraa taas waxa waa in la kala saaro oo dumarkana meel loo sameeyo raggana meel loo sameeyo waa ogyaha dadka qaarkood inay dhahayn haye wixii la yimaadeen mi waana lakala babicinaa waana lakala yeela laakiin taas shareecada islaamka ayaa sameynaysa labo khamrada saddex waxaa la yidhaha protoliska macnaha dhilaysiga ama mataqaana waxyaabaha guryaha loo fasaxo oo dadka yimaado ajaanibka in dumarka annaga mataqaana ay u noqoto si sahla inay dalxiiska nasi u baart ka mid noqdo taasoo iyadana mamnuuca in mataqaana aysan dumarka qaawaraanin oo meelaha dadkaas ajaanibka imaanayaanoo nan muslimska xataa ay arkaan quruxda aada leedahay oo tourism laakiin aysan arkin waxyaabaha ilaahay ka mamnuuciyo dadka inay mataqaa soo bandhigaan ama mataqaan ku bandhigtaan wasaaradda howl badana u taalo oo ah inay kala dhowraan ay kala hufaan kala ilaaliyaan wixii mataqaanaa caro alla u keeni kara in barnaamijka dalxiiska ku fashilmo marka waa aaminsanahay barnaamijkan in uu noqon doono barnaamij guul laga soo hoyin karo waa barnaamij dhaqaalo badan adduunka abuur dowladaha qaarkood maba qabaan saaqad kale aan ahayn guursan service wax la dhaho oo ah dalxiiska dalxiiska oo ay yimaadaan dadka ay aadaan sida kenya oo kaleeto in ay boqolaal diyaaro soo degaan oo dadka wax kale u imaanen u yimaadaan inay suuqyada dadka ay u tagaan annaga waxaan lahaan jirnay oo hadda ay kenya aada mataqaana nooga
نوغا سوور قادتي فرشحنك انا عود انا نوغا سو غارا او ما بين قوناي انا عود كسي حجرني فركنت عود قبلها لا يلهان جيري دغمه لا سمين جيري صليده لا سمين جيري غوريها لو قورخسين جيري ما تقانا ارارت واخ لو يقانو مثلا جيلا اي ماركا لرناي وخيابا لو دهارو لو دو غوريها سومااليد اخر سومااليغا ما تقانا واخا لو دبولو اي لو ادمو جيد كمد اي واخا سولن مقارك او لا اصليو انا مقارك داو كمان لا سين جيري meesha dastuurta kromada ee adduunka la soo dhan hada lagu asliyo anaga aslanta geel leeyahay ma taqaana asal nafsi asalada baa lagu aslan jiray asagoo gudoon qurux badan oo aad mooday in ma taqaana light blue ka qurux badan ay soo bixi jiray marka waxyaabahaas part of the tourism buu ah waxaan qabi jirnay life shellska sida badda kale to waxa ka soo bixi jiray oo laga keenay jiray shellska oo noocyo badan oo kala duwan oo qurux badan ilaahay subxana taala ugu manaysay badanada ay wiilashay banaa ku yeen jiray ka gadan jiray dadka ajaanibka oo dibadda ka yimaada ma la qiyaasi karo ma wax qiyaas lagu tilmaami karo maanta ma tourism Soomaali laga sameyn karo ee wa maasanta professor ee markaan ka soo noqono ee sidii waagii hore dalkan ahaa iyo ahmiyadda uu lahaa ee dowladnimada Soomaaliya 20 sano kadib markii kubeel gaarka la qaatay laga bax kubeel gaarka 20 sano laga jooga Soomaaliya waxay hadda doonaysaa cagaheeda ku istaagto ay suuqa caalamka ku noqoto ama siyaasad ahaan ama dhaqaale ahaan ama bulsho ahaan mustamac ahaan u socoto wasaaradda warfaafinta waxyaabo badan ayay xoog saartay warbaahinta ugu horeysa weyn ku guuleysatay warbaahinta qaranka la ballaariyo oo telefishinka iyo raadiyo iyo meeqeba horan hadda dhaqanka iyo dalxiiska xoog saaraysa ee aragtidaada aqooneed ahaan ee meelaha asalada 2023 oo ugu muhiimsan in hadda focus kala saaro ama xoog la saaro runtii ee 2023 waxyaabo ugu muhiimsan waxa waa in harto dib loo soo revive gareeyo dadka imaanay waxyaabo aad u xiiseeyay waxa kamida restaurants adigu tuma hadlada dishiska macni cunada aad cuntid Soomaali recipe-ga alleenahay masoori aan buula cunna maya ana maraka kan iga tiraaniga baastada maya kaluunkaas ay u karsataa nooc u yahay ana waxaan qabaa wasaaradda inay xoog saarto in ay makhaayadaha ku yaala agagaarka xeebaha oo dhan makhaayadaha hoteelada waaweyn caamka ee dadka ajaanibka ee dibadda ka imaanaya lagu marti gelinayo ay degayaan ay ku wacyi geliso in dish Soomaali ah dish Soomaali ma aray cunno Soomaali oo la yaqaan oo la qurxiyay sida sambuuska sida madaxa bajiyaha sida cunka sida madaxana macmacaanka anaga sida gaarka u leenahay sida hilibka falfalka ay leenahay maraqa anaga aan leenahay soorta aan leeno kuskuska ama soorta madaxana furfurka ay loo yaqaan jarirta laga sameeyo sida xataa masagadan ee madaxana masagadiida oo laga sameeyo cambuurada laga sameeyo laakiin si cilmi ah loo sameeyo ayada oo laga dhiga macaan naftada macaan laga dhigo caaniga geel oo la karkariyay oo la hagaajiyay oo madaxana lagu daraa ama timir lagu daraa ama wax lagu daraa liida milk shakes waxyaabaha inay dawladda ay wasaaradda warfaafinta iyo raiska inay xoog saarto waa qodob koowaad oo ah makhaayadaha wili ee jiinka badda saaran waa laga maarmaan in lagu xisaabtamo in ay keenaan abitaano marka bakeeriga la soo dhigo uu orange-ga ama bombeelmada ama waxa uu gees kaga dhagan yahay ee ay ku jirto mid qaan baashi lagu cabay bakeeri qurux badan oo fiican bay bakeeri afarta ilaa ka dakhrano marka adiga taa gacanta ku qabtaa adiga ama ku saraa inay soo noqono bakeeri dalxiiska waxyaabaha fiin waxa ka mid ah saddex shay arfaadkii samaha dib u keeni kara hadii ninka marka uu mataqaana waiterka soo bakeeriga dhaxda ka hayo meesha xataa fruut asaarada suulkiisa saarayo baalkii oo qeylada ku soo galo xawl dalxiiskaas dalxiis loo xisay ma marka waxa qurux badan at least aniga markuu iimaanaa soo afartii saddexdii safarood wax ku wada inuu kuu keeno bakeeri markuu soo qaaday asoo seysar ku wada oo wili hoosta ka wada inuu keeno markuu kuu dhigaayo inuu salka hoosta ka qabto in ma taqaan waxa lagu dhigaayo wax lagu saaray iyo miiska lagu saaray iyo marada saaran iyo ubax ku daasay wax ku daasay inay kusoo jiidato laba qodob kale oo waxa isla badii badda waa laga maaraan barkii dhalinyarada oo dhan iyo dadka imaada waxay jecel yihiin inay ku dalxiisaan hadba ogtahay aniga rabaa inaan badda ku qoys ku qabaysan karo soddon kun oo ilmo oo yar yar oo min 10 jir ilaa iyo 20 jir oo dhalinyara yaa waxa badda xeebta liido hal mar soo geliso rag iyo dumar gabdha yar yar gabdhaha aniga oo dhalay iyo wiilal yar yar ay hal mar kooda yaacay aniga markaa madax geli karo waxa ma dhigay sabab aad ihu ma qeyna soo gaartay mooy labu wuu lagu soo badan oo soo baxaa waa gab gab idil isii ina oo soo arar waxa ka fiican in meel dalxiiska lagu tala galay oo wasaaradda iyo gobolka Baraadir isla sameeyaan waa arwa ana qaba muhiim way oo xeebta dhinaceed ku yaala oo shabaq loo sameeyo iyo xaaska markii marmar iyo xaas ku soo dhunta oo waxaan eegay qof dabaalana in la waayo asoo dhab la waayo marka si taa u dhicin in shabaq yaro ama doomo
gadaal la dhigo oo dadka dabaalanaya gadaashooda jooga oo hagaajiyo oo saxa waxaalaa wixii mataqaanaa la rabo in wax laga qabto oo la sameeyo haddii taa la sameeyo waxaan aaminsanahay amnigan aada looga sugo meesha aada looga sugo waa muhiim waxaan qabaa wasaaradda dalxiiska inay ku guuleysanayso in bilowga ugu horreysayba meesha ugu fiican in laga bilaabi karo isagana si la qaybiyo dumarkana xagga iskaga qabaystaan ragga inta ku qabaystaan laakiin la muujiyo dalxiiskaas in lasoo geliyo saddex anigu waa qabaa in farshaxanka lasoo celiyo waxaa la arki jirliyado hadda maqaayada maalat cuntaa loo galaa gudaha la galaa meel wada qaylaysa iyadana waa qaylaysa markaa geshid askari qori wata iyo nin sii socday iyo naag soo socota iyo midula dhinac wax jiidayo kaa hor imaanaya waxaa ka qurux badan meesha in la nidaamiyo system loo sameeyo gobolka banaadirweli ka howlgalo iyagoo la kaashanaya wasaaradda dalxiiska in geeska safaaradda turkiga ilaa iyo laabadka liido in laga mamnuuco waxyaabaha qaac oo dhan sigaarka meesha jidka lagu cabaayo mataqaana shiishada banaanka la dhiganayo qaadka miisaskiisa dumarka ay la fadhiyaan meelahaas oo dhan that waxa weeye antitourism weye waxyaabaha ka hor imaanaya dalxiiska ayuu noqonaa markay foolxumadii iyo laamiyada hadda waxay u samaysay gobolka banaadir gobolka banaadir maanta kasoo bilaaba hoos xataa ilaa kawanka malaayga meeshii laabka jubba gadaashi laga soo bixi jiray wasaarad shaqada yarnaha bulshada arag waxaad ku soconaysaa adoo qurux badan oon walwalayn oo baabuurkaada uga cabsanayn laakiin markaad soo gashay meesha safaaradaha mataqaanaa meesha ku yaalla turkiga imaaraadka iyo laabkiisi 17 mataqaanaa dhallinyaro ciyaal iyo yaacayo aan kala urursana ka labaysan haddii intaas la qurxiyo oo laga shaqeyo labeeyo dakhli badan ayaa oga soo gelayo gobolka banaadir iyo wasaaradda mataqaanaa dalxiiska oo ay iska kaashadaan oo mataqaanaa isla fiiriyaan wax allaal wixii u keeni kara bilicda quruxda xamar inay soo noqoto runtii gobolka hadda aad buu u dadaalaya dadaalkaas marka in wasaaradda ay la kaashato oo dalxiiska dib loo soo celiyo haweenka meelaha qaarkood arkaysaa xawaan inay mataqaanaa aad yaraa ka cabsaysawaa gartay dunida waxay ku jirtaa tartan dhinaca dhaqaalaha ah dowlado badan oo gacanka kulaalana waxay hadertaan ay kusii talagalayaan 100 sano 150 sano kadib shidaalka marka laga guuro u go-o meelihii dhaqaalaha shidaalka dhaqaalo u dhibu kasoo geli lahaa oo hadda khaliijka waxa ka socda waa aragtay dhismo magaalooyin iyo goobo dalxiis cusub oo la dhisaa si dalxiisku noqdo soo saaro nabadgelyada soomaaliya hanaqaadka soomaaliya fursad intay la eg baan marka annaga aan ka heli karnaa inuu kobco dalxiiska dhaqaal ahaan ama isku filnaansha ahaan dhinaca miisaaniyadeena runtii walaalkeyow waa runtaa adduunka hadda u guuraaya waaba hadduu bilaabay guuritaankiiba markee shidaalka la isticmaali jiray dakhli badan dadka usoo gelin jiray hadda good and serviceka ayaa laga aaday good and service waxaa la dhahaa waxdaa kaadiso kaleeto sida dalxiiska iyo howlo badan iyo wax barnaamij badan oo la qabto oo dakhli kasoo geli karo iyadoo aada isku halin inaad dahab iyo diamond iyo shidaal iyo waxaas aad ka shaqaysid in aad aadid goods and service hadda dubay ma qabto shidaal dubay waxay qabtaa goods and service waanta aragtay waa magaalooyinka ugu qurux badan adduunka serviceka ugu badan diyaaradaha hadda maanta ugu qurux badan adduunka la raaco imaaraadkaas kale qiyaas mataqaanaa sacuudiga waxyaabaha ugu badan oo soo gala hadda bacdillah ilahi subxana wa tacaala baa siiyey mataqaanaa xarameenka inuu meesha ku yaallo haddana way ka shaqeeyeen in xarameenka naftiisa hadda hab dalxiis ah ay u furaan xataa viisooyinkaa la furay oo layihi ninkii imaan kara oo kusoo geli kara adoo edabtaadii asluubtaadii loogu talagalay wata soo galo imow marka annaga waxaan hadda ka faa'idaysan karnaa hadda horta annaga meesha ay adduunka uga guurayaan inay shidaal ka guuraan annaga shidaalka u guureynaa annaga hadda shidaalka u guureynaa shidaal guuristiisa dakhliga annaga meeshaas ku imaana hadduu ilaah raalli ka noqdo wixii intaas ka dambeeya waxaa annaga aan geli doonaa oo haddii inaan ka shaqeyna la rabo waxaa waaye gurisan service oo ah maxaan service u samayn karnaa ummadaanada iyo ummadaha adduunka imaanayo qofka aniga ii imaanayo maxaan dakhli lacagtan ka qaadanayo ninka makhaayadda lacagta gasho ninka hoteelka lacagta gasho ninka xamaada lacagta gasho gabadha mataqaanaa dhulka fiiqaysa lacagta gasho all that ani taxation aan kuleh canshuur aan kuleh oo indirect idaarata macnay si toos iyo si dadbanba aan oga qaadan karo oo ayaga xataa ay raalliba ka tahay inay bixiso haddii wixii la siiyo oo loo fududeeyo oo amniga annaga ka improve garoob intaan waan improve garoob hadda meel fiican baan maraynaa inta aan marayna haddii lagu sii daro waxaan kuu sheegaa annaga uma baahnay dadka oo soo bilaabi doono min albidaa'i noqonaya mani annaga waxaan nahay wax jiray inaad dhamaystiro haddaad hoteelka annaga curub haddii dib loo soo nooleeyo hoteelka annaga jubba dib loo soo nooleeyo shabeel haddii dib loo soo nooleeyo bulshadan aad arkeyse meeshan hoose i d b day ka buuxdo haddii bulshabaartalex dib loo soo dhiso banaanadaas waaweyna xataa haddii laga sameeyo meel dalxiis oo lawada fadhiiso habeenkiio shaal lagu cabo laga shaqeeyo in la qurxiyo meelaha ugu qurux badan soo baxay kamid tahay waa gartay marka laga hadlayo dalxiiska waxaa isku soconaya dadyow kala dhaqana kala afa kala xadaarad iyo ilbaxnimo badan dalxiiska iyo isdhaafsiga xadaaradaha
فرصه نوع عمرك انا قنا سينا كصومالي اهان ان ديو كلا دون اي نوصو برحيستغان انا قنا عن اتقنا وكسينا سببتو مركا ويرتا هذا في ذلك سيد ضبن اي هذا الحس كلو يبدا قف كستو ودك الشقاء ويمادا واجنبيا مركو نقدو فيري وحيابا اي كقرار متقانا سوشيال ميديا مركو نقدو صومالي وين وحكي شيغا وحكي شيغا وحوني وحفيعان وحاد عيكت مركا داي برطو واحد في عن اللي شيغا يقولنا وروح عزاز والصومالي تك صوارك بروح كجرو وروح على يوش شيغاي يوح ماشي جرو ويكل دوين واسم الدنيا يا aragtida laga qabo oo oranayso Soomaaliya meel jahannamo oo la tago waxay noqonaysaa Soomaaliya meel janno oo la tagay noqonaysaa waxa la ka dhigi karo saadiga u soo jeedid hadda laga bilaabo dadka ku imaanaayo oo martidaada sa u geysa gelisid ama u dhiri gelisid ina ka xaysid oo aad geysid meel ay indhoodan u roon cunna fiican ka heli karaan isla markaana ay markay biri noqdaan ay wax badan ka sheegi karaan aniga hadda martida ii timaado guriga waxa uu sameeyay badan laa guriga dhaqanka Soomaalida uu sameeyaa waligaa bari baasi guriga uu makariyo aniga waxaan kariyaa wixii dhaqanka Soomaaliga ilaa yaqaanay ee Soomaalida aad ugu farxi jirtay oo laakiin xawaar la hagaajiyo la qurxiyay baa loo sameeyaa ka rabo inaan xawaar aad u sii waalana waa kaxaya maqaayadaha waaweyn ee leedii maas ku yaalo yarada firaaq u helo aan geeya waxaan dalbadaa laakiin waxyaabo aniga aan aqaano oo aan rabo inaan siiyo oo plateriska waxa waaye saxan weyn oo isku jira kaluunkii lobsterkii shrimpskii crabskii any kind of seafood oo nooc walba ayaa saxankaas soo saaray maxaa loo sameeyaa loo saaray qof karan raba aniga inuu birri markuu noqdo marka ala aqal ugu yaraato inuu carruurta u sheegay xaaskiisii markuu dowladku noqdo yara ama safar uu iska qaado uu ba sii diro Facebook sii diga ama WhatsApp ugu dira ayaga uu yara meeshan aan jooga noocan aan ahay next time waxa imaanaysa asagoo imaanaya asagii xaaskiisa soo raacayo markuu si xaqiiqo ah waxa dhaqaal u hagaago carruurtii way soo qaadeen wakiilaya abdagay badas abdagay makhaydas abcutas aan soo cuno abdakas aan soo aragno marka am hooyo qofkii labada midkood soo baxayo markaan waa qabaa waa qabnaa diilo fiican oo aan dadkayaga iyo dalkayaga aan ku dhisan karno laakiin waxaan u baahanahay waa sameynay ani waajibkii waa gutay inaan la dheere waa sameynay haddana ficiladii waxaas lagu gaari lahaa oo mufcuulku noqon lahaa in laga shaqeeyo waa laga maarmaan waa hagaag daawad yaal dhegeystayaal waxaa la socotaan barnaamijka kulanka toddobaadka wuxuuna idinkaga imaanayaa warbaahinta qaranka radio muqdisho iyo telefishinka qaranka soomaaliyeed waxaana toddobaadkan uga hadlaynaa dalxiiska ahmiyadda dalkeena u leeyahay dalalka loo dalxiisto kaalin noocee baan kaga jirnaa daawadaasi adiga ma leedahay qorshe toddobaadle ama bille ama sanadle aad u qoondeyso waqtigaaga ina magaalo ama degmo ka mid ah dalka ina ku dalxiisto waa soo noqonayna qadar dhextaala hadii Allah uu wado lagu nagu soo kadibna xad geli doonaa qadadka taleefannada waxaana nagu soo biiri doonaa wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska mudane Aadan Isa
wasiir soo dhowow waad nala socotay inta badan barnaamijka ee kulanka intaynu ku guda jirnay dadaallo badan oo dhinaca dalxiiska jiray qorshaha wasaaradda muxuu yahay horumarinta dalxiiska dalka aada u maadsan tahay shalmaarka adiga iyo rofesor ebi oo ah khabiir aad u yaqaana dalkeena soomaaliya guud ahaan haddii ay noqon lahayd qaybta dalxiiskana aqoon badan u leh aad arkaysaa sida shacabka soomaaliyeed ugu faa'iideynaya markaad soo laabto su-aasha aad i weydiisay oo ah wasaaradda maxaa kaga qorshaa waad dareemi kartaa dowladda federaalka soomaaliya sida ay u danaynayso horumarinta dalxiiska bisha aynu soo dhaafnay shanteedii lixdeedii waxaan qabanay bandhig aad iyo aad u weyn oo ah safarka iyo dalxiiska soomaaliya aan ugu talagalnay ummadda soomaaliyeed inaan u gudbinno sida ay kaga go-an tahay dowladda federaalka inay soo noolayso dalxiiska soomaaliya xaqiiqdii waxaan golaha wasiiradana ee ansixiyeen siyaasadda horumarinta dalxiiska taasi ayaa caddayn kugu ah sida ay kaga go-an tahay dowladda federaalka soomaaliya in dadkeeda ay ugu khidmayso qaybta dalxiiskana ay dib usoo noolayso sida aad wada ogtihiin ama aan wada ognahay waddamada geyska africa markii loo eego ama qaaradda africa guud ahaan dadka ugu safarka badan waa dadka aan ka dhalnay dadka soomaaliyeed marka ay noqoto waddamada banaankiisa adduunkana hadda heer waxaynu maraynaa dalxiis marka ay imaadoo la macnaynayo ama inaad banaanka aada ama inaad guriga ka soo baxdo meel kale aada dalxiis loo yaqaan muwaadinka soomaaliyeedna aan ogsoonnahay saacadaha kooban ee gurigiisa uu ku sugan yahay waxaan u ictibaarinaynaa qofka markuu gurigiisa ka soo baxo booqashada iyo meelihiisa ka faygiya shaax uu soo aado inuu dalxiis ku jiro taasaana nagu dhalisay inaan dib usoo noolayno qaybtaasi wax weynna waan ka qabannay shaqo badanna waa u baahan tahay waana horumarin doonaa waa naga go-an tahay hadduu ilaah yiraahdo aada maadsan tahay rofesore waxaa jirtay ama welina jirta dalxiiska dadka soomaalida inay iskaga sameysay tusaale qofaa gurigu iska soo baxay maanta waxaan qaraabasa madan joog ugu tagayaa reeqabeedheebeed qofaa iskulood ahayn jaamacad isla dhigan jirnay marka aad fiirisa kaas miya mid dhaqankaas mid dhiirigelina dadka soomaaliya inay yeeshaan jadwalla ama ku talagal dalxiis waa dhaqa sugyal noo anaga soomaalida sideedaba waa aragtay waalid keliis kama baxayo markuu ayiida ama la aadayo awoog ama afkooga la aadayo ilmaha la kaxeeyaa waxaa loo kaxeeyaa in ilmaha loogu dalxiis geeyo gurigii waalidkii aabaha dhalay ama hooyada dhalay it's a part of the tourism waa meeluu ka bilaabanaya asalka hoose waay oo laga soconko dalxiiska oo laga garto ani markaan ilmaha ka kaxeeyo gurigayga oo aan guriga aan hooyaday geeyo waa ilmaha ayeydood oo ay waxayna ku aqoonin gurigan loogu geeyo aan garanaa aniga markaan yaraa ayadii hooyo dhashay buskut oo buskut soomaaliga la dhaho hadda beryaha aabda loo xiisay oo la cuno aad u macaan bay samayn jirtay laakiin ma aadi jirna ayay soo salaam keliya waxaan dhihi jir guri ay imaada la geeya barkaani buskutkiinaa soo cunaan rabaa it's a part of dalxiiska marka adiga waa inaad samaysaa wax ku soo jiita dadkaada iyo dalkaada soomaaliya oo la yidhaahdo maxaan soomaaliya u aadaa soomaaliya waxaan u aadaa inaan wax aan yurub lagu cuni karin daraad wiilka soomaaliga ee maraykan jooga kanada joogo aadan waa ogyahay lobister ma cuni karo lobister dadkaasaa cuna waa high class familieska cuna annaga lobisterka inta qadaanada caadiga waa normal waayba waa $5-$6 waaye $2-3 waaweyna lagu keena adilaha ka daalay marka annaga cunto jinnay dhahdaka qaarkood laakiin cuntada adduunka loogu yaqaano the classical foodka waa adduunka la xiseeyo shirimbiska annaga inta wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ambriiska iskaga dadaadsano waa ku dadaadsanaa sida carabta ee zeribka ugu daadsato waxyaabahaas waxyaabaha aad kusoo jiidan kartay ka mid tahay oo runtii aan dhaqan u leenahay u samaysana waxaan kaloo dhaqan u leenahay gabdhaha anaga soomaalida hadaatuna ku sheegay cawda waxa la dhaho cawda falkinta cawda waa laga baxaada waxyaabaha wasiirka aan rabay inay hadda dhiirigelin dib u sameeyaan ay tahay inay sameeyaan home economicski jiri jiray gabdhihii soomaaliyeed ee hadda gabdhaha iska baagamuudada ay qabtaan laleeyahay in dib loogu mataqaanaa inishiyeed gareeyo in home economicski lagu soo celiyo inay cawdii fashtaan inay dambiilihii sameeyaan ani xamuulida markaan gudoomiyaha degmada ka ahaa dhallinyarada kacaanka soomaaliyeed waxaan samayn jirnay gabdhaha iskaashatada la keeno iskaashatada weyn oo gadaal ku yeeli jirtay waxaa la beri jiray sida marada alindiga loo sameeyo sida loo rinjigeliyo dharka sida mataqaanaa dambiilaha loo sameeyo sida sallayada loo sameeyo sida degmaha loo sameeyo sida maqaarka loo magdeeyo
مرايك مجدين ديسا ادوك وحيابا وين كجرا سالي عناك عناك علمات عنا دوا وين اللي احترامه سيد الشعب حسب بركانه قلاته ودي أوليده وأوينه متقارن لقيه قانو أرض جبا ما سال الآن ما أجل هالك قرب وسال راجل معه هالكين نيف عريو وروح بدر وينه مقال كسل المجدي لا واحد بقول سكوت طري أو أي طري رأي كعنت كوت طري ولا كده ده وسيت حتى عرفت خصوبة عزاد ريمس وايت بارت أوف دي توريزم وين هذا كار هذا واحد تاني ككين سو ما لك ككين بقى حال عربور أتوقع لك ما يعرف وهي ما حكمة تاني أدي أكو فارق كذي بكي إن القرطيت وإذا كريت إنا قرطيت وبرجوك كريت إنا قرطيت إن كان الله كله ذكر سياق عبا هاش تريد فهذا الموجود من سياق إنا لقى ديه أنا وحياة ما نحب عطوه وشيء جاية وحياة ما هم تقال ميسيس كل حبيسي دول دول وخر حيوه مش هذا أنا باكتان شينيس كسر كذا أنا إيش هلا صار وعكف في عن إنا صار رجع حنا جاس وقروح بدنا ولا صار كذا أنا جا نهيك اللي نور ما كيا شق كويلة وعشق كويلة دك كان جد دوينا أنا رع البورة شقي سناي حتى رجع حنا رع البورة وحصو هراء بسيد يقلر هراجة ay iska qoran ay wareysha diu agiyeen in baalkaas uu anfacaayo laga gadaray marka anaga ii rigilnaa dhaano waxa laga siinaa 10 cents 15 cents oo dollar ah ana masata professor ee wasiirka intaan seenno fursad siinaya ka qayb galayaasha ee qadka telefoonka ku jira halo salaam aleekum halo salaam aleekum wa aleekum salaam magaca golaal ee halka joogto wa magacaygu waa salaax jiisalaan salaax jiisalaan joog salaax soo dhaw aad baan u dhawaahay dhammaan wali salaam ayaa masuuliyiinta anoona kala carabaawayni aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida qaali ah aad noo siisay fursadiina maalin walba jimco ah aan ku wadaagno aragtideena aad umaadsantaa salaax waa jimla saar wayna ku qudmeena soo dhowo barnaamijka hadda la socotay waxaan kaga hadlaynaa dalxiiska iyo ahmiyadda dalkeenna u leeyahay maasha allah waa barnaamij aad u wanaagsan oona loo baahan yahay in todobaadkan uu mudan yahay in laga hadlo waayo Soomaaliya hadda horumar iyo bogaadin iyo reerreen bay caalamka dhexdeeda ku leedahay waana loo baahan yahay in aan ka hadalno mar walba mowduucan dalxiiska maadaama aan adduunka toddoba sano aan ka maqneyn aan hadda aan rabno inaan indhaha caalamka aan soo jiidano waa barnaamij aad u wanaagsan hadda wax su'aalaha khaas ah ma qabo laakiin tala yar baan rabi iyo su'aal yar ku dhexlaaqan inaan weydiiyo mas-uuliyiinta meesha fadhida maadaama uu ka dawaadiyay dalxiiska oo khaasatan weliba xeebaha dalka Soomaaliya khaas ahaan xeebaha hadda liido loogu badan yahay dalxiiska yimaada caasimadda ee Muqdisho waxaan weydiin lahaa maxaa qorshe ah oo idinkaga idinkaga muuqda ama aad u talagasheen sidii nadaafadda ugu muhiimsan tahay iyo amniga maadaama xeebuhu dadku markay yimaadaan ay jecel yihiin wax indhahooda qabtaan anagana inta badan aan ka aragno shaashadaha ama mararka qaarkood baraha bulshada xeebahan aadka u quruxda badan oo sida aad aragtaan dalxiiska ku wanaagsan aan nadaafadoodii ama qaabismeedkoodii aanan yacni ahayn yacni mid indhaha aragtida bulshada caalamka aan ku soo jeedin karno inkastoo hadda aan dareemayno gobolka Banaadir uu saamsaamo iyo astaamooyin qurux badan uu kasii diyaariyey wasiirka dalxiiskan uuba sheegay bo in aan rabno inaan sii ballaarino oo indhaha caalamka soo jeedino ugu dambeyn waxaan rabay maxaa idinkaga qorshe ah nadaafadda xagga bilicda xeebta dheer ee ku geedaasan caasimadda waadna ku mahadsantihiin salaax aad umaadsantahay waan kaga mahadcelinaynaa su-aashaas inkastoo ay tahay su-aal dowladda hoose xamar ay jawaabteeday toos ugu socoto su-aashaas laakiin haddana waxaan fursad u siinaynaa maadaama professorkuna la joogo khabiira sidoo kale wasiirkuna la joogo wacyigelintina ay qayb ka tahay shaqada wasaaradda warfaafinta fursadaas waan bixin doonaa daawadaha kale ee qadka ku jira halo asalaamu calaykum halo qadka xiga halo dawadeesha soo soo noqon doonaa haddii la awoodo loo muusimo wasiir jawaabta su-aasha salaaxa hadda ka hormartid laba iskugu jirtay inkastoo midka koobay mid waxay tahay in la tayeeyo ama serviceka xeebaha laga helay degada laga helay xeebaha uu professorkan hadda ka hadlay qorshaha dowladda waxay tahay gobolka Banaadir ama wacyigelinta nadaafadda ee lagu dadaalo iyana waxay tahay aada u mahadsantahay saalaxna waan bogaadinayaa su-aasha iyo talada uu na soo weydiiyey dowladda federaalk ee soomaaliya iyadoo kaashanaysa
dhammaan maamul goboleedyada ugu horeeya gobolka Banaadir waxaan naga go'an inaan bilowno olole isxilqaan aan ku nadaafinayno dhammaan xeebaha ku gedaaman caasimadda kadibna aan u gudbi doono dhammaan gobollada dalka maamul goboleedyada dalka guud ahaan qorshahaasi waa uu socdaa sida ugu dhaqsiyaha badan ayuuna ku bilaaban doonaa annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo oo ah in dalka aan dib ugu ku horumarino aan ku dhisno isxilqaan qorshaha isxilqaan ayaana ku bilaabi doonaa maalmaha soo socdana waad arki doontaa jawaabta nadaafadda haddii ilaahay raado saalax waa maasanta aad baan kaaga mahadcelinaa runtii waxaan dareensanaa hadda saacaddan la joogo inay rurur ku tahay adiga aad dareemaysid inaad ogaatid wax badan oo dalkaada iyo dadkaada uu ku sugan yahay inaad ula socotay t v-ga waa kaaga mahadcelinaa weli inaad daawatay s n t v laba waa runta waa laga maarmaan hadaatan ka hadlay anigua shermaarka waa kaga soo horjeedaa fikirka ah waxaa iska leh dowladda hoose ee gobolka Banaadir maya nadaafadda ummadda soomaaliyeed oo dhan baa iska leh nadaafadda anadaafatu nisfu liimaan marka maadaama annaga ay nadaafadda o dhan ay nawada khusayso gobolka Banaadir waa wuxuu kugu kaalmeynayaa inaad waxyaabaha aad adigu weydisatood inuu ku siiyo si wax nadaafaddii iyo ihtimaah iyo waxaad oga dan lahayd inaad ku gaartay laakiin annagaana laga rabaa kow inaad horta wixii nadaafad darada keenaysa haddaa aniga aan labaato dhalo caago biyo a wato oo aan bahalkan cooska lo-da loo dhigo o kaleeto haddana gacanta aan ku wato soomaalida qaadka u taqaano aan gacanta ku wato oon xeebta la imaado oo qoryihii iga soo haroono haraadiga caleentii baktigii qurunkii oo dhan aan aniga aan badda ku daadinayo ridiculous dowladda hoose gobolka Banaadir wax kama qaban karto marka adaa baddii wasakhaynaya caagtan iyo bacdan iyo qashinkan aa watid adaa ku reebaya laakiin hadduu nin walba uu yidhaahdo caaggan aan wato intee lagu ridaa markii uu biyaha ka dhamaysto waxaan aan wato maku habboonta inaa badda agteeda ku cuno ama aan la tago ku habboonta maya waa isaga door nagala qaad qashinka yaraa uu ku arkay xeebta agteeda ama dhala jabtay ama musbaal iska soo caariyey ama bir meesha taalo u dhaho ilmaha kaa mudaa banooni ku ciyaaraya meesha bal ka qaad u yidhaahdo waa tu wasiirka sheegayo ah systemka isxilqaanka annaga horaan uqoon jirna da'daanada iska xoqobsaa lii jira hadda da'dooda waxay u bixeen isxilqaan afsoomaaligiile bahalkii lenalo kal roge laakiin waa cilmi rasmi ah waay oo runtii aad loogu farxo waa qabaa in aan aragtidaas aanu hirgelino oo aan muujino oo aanu ku qabsano dalkayaga iyo dadkayaga quruxdiisa iyo wanaagiisa aan keenno gobolka Banaadir waa runtaa waxaa laga rabaa inay ku sameeyaan geesaha xeebta inay ku sameeyaan sidii la ii sheegeen gudoomaha gobolka mar arrintan iska aragnayna wuxuu igu yidhi geeska gees badda waxaan sameynaynaa meelo bacyaal la geliyo oo qashinka lagu shubo dadka intaysan laba wareegin meel la aadin qofka marka la arko sankabuur ado magaalada sankabuur adho xaji ma cuni kartaa adoo magaala dhaxsa xaji ma cuni kartid shan boqol doolar garaa hawa mana tufi kartidba aan dhuuf maba tufi kartidba haddaa tuftid qofka kugu dhow oo ku agmaraaya ayaa ku sheegaayo waa la gaarsiiyey annaga inay gaaraan waa dadka annaga in ay meesha ay maraan dad oo isxilqaamayo isu xilqaamayo ilaalinta nadaafadda qaranka soomaaliya marka nadaafadda markaa kasoo noqono brofesor adi jadwal dalxiis ma leedahay ha ani dalxiiskii ugu yaraan kuu sheegaa dadka si kale u arkaan laakiin dalxiiska ugu fiican waxa waaya jimcada maanta o kaletada aniga wasiirka runtii iga jibiir ma dhihi karin lakin jaakad iisoo geliyay ani dalxiiskeyga jimcada cumaamadaa soo qaataa ama macawiis qurux badan oo alindia magac kale ii bixiyay shaabeen marka dharka dhaqanka aan watay dhar hidii dhaqan aan leeyahay jimcada aniga subaxa jimcada dalxiiskeyga gaarka aan waayo maanta ani dadaa kaxaynaya jasiiradaasaan geysanaya inaan soo kalo cunara soo dubanno oo dalxiisu iiga mid ah amaalika ka yimaadeen kow dalxiiskeyga iigu qurux badanna waxa waaya inaan aado oon ka qayb galo salaada jimcada ogow waxyaabaha dadka aysan garanayn aan kuu sheegaa salaada jimcada waxaas kugu imaanayo qof kugu dambeeyey hal sana laba sanood indha aada saarin ilaa khudbada maanta mogtay lagu kulmo waayo marka dalxiiska ugu fiican oo adna aad ajar badan ka helaysid dadkana mataqaana iskugu imaan karaan inaan ku dhiirigelinoo dhiraano waayo war soo dalxiis maalinta jimcada oo usoo dalxiis meydka alla xataa markaad meydka allaan imaado waxaan helayaa aadna saaqoon saddex afar asbuuc helin waxaan dhici karta inuu yidhaha bal aan iskaga tukada maanta masaajidka ismahaysiga maras ana masaajidka ismahaysiga ku arkaa asaga meesha isku marxabaysiinayna dalxiiskan waa ismarxabaysiinta iskaalmeynta isaragga ismataqaan iswanaajinta is-ogaalka iscaafimaad wareysiga war caruurtii ka waran xaaskii ka waran gurigii ka waran waxaaba dhici karta inaa ofrasho gira warina jumcada ila soo qaday bal ciyaalkiiaba ku xiiseeme laakiin asaga inta ciyaal ma joogo waa soo noqon doonaa waxaan kugu daraa wasaaraddan faafintan waxay samaysay madallo waaweyn oo dalxiiska loogu talagalay
dadka aanan banaanada ku dalxiisi karin inay halkan yimaadaan nala buraystaan oo dalxiis iyo damaashaad la yihaahdo kaasna kugu casuubinaa deelaha yihaahdo qadka alow asalaamu calaykum qadka telefoonka daawadaha ku jira alo asalaamu calaykum daawadaha xiga daawadahaas way ismaqli weynay daawadaha kale qad ku jira alow asalaamu calaykum halo halo aa waxmaa daawadahaas kale oo ismaqli weynay dhanka qadadka telefoonada daawadii ugu dambeeyey nasiib weeshay haddii aan ismaqlo alo asalaamu calaykum alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaat soo dhawo walaal magacaagii halkaa joogto aad baan u dhawahay waa tahliil degmada hurwaa tahliil hurwaa soo dhawo tahliil aad baan u dhawahay aad baan kaga mahadcelinayaa barnaamijka aqoonsatoon oo ka baxaya halo waa ku maqlaya aada u maadsan tahay aad baan kaga mahadcelinayaa jamaadkow adiga iyo barasoorka iyo wasiir ku-xigeenka arrinka ummaddu ay u baahan tahay oo ka hadlaysaan maanta mawduucoodu uu yahay dalxiiska tahliilo aada umaadsan tahay waajibna saaran waxyaabaha ay muhiimka dadkeena inaan soo bandhigno aan ka hadalno waana xaqaad nagu leedihiin su-aal iyo talo waxaan rabaa inaan hal talo iyo hooyo su-aala hal su-aal aan dhex gasto sharaarkow soo dhawo wadaw aad baad umaadsan tahay mid waxaan weydiinayaa barofesorka aadana saaqwa sameelka dhallinyara oo hadda aniga aadaya waxaan rabaa su-aashaan weydiinaya waxay tahay barofesorka maadaama uu yahay nin khibradaa leh intaasoo dowlado lasoo shaqeeyey xilalka ugu sarreeya waddanka soo maray muxuu u dhiirigelin la-yahay oo usoo qaadan la-yahay oo wadooniku usoo istaaginayahay maadaamana ognahay dalkaa dal burburay dadkan niyad aysan lahaynin nadaafad iyo dalxiis iyo mida iska daayay dadkuba aysan ku xisaabtamaynin waddanku inuu waddankoodi yahay maanta inay wax u dhibaan muuye inta badan qof maanta wax u kordhinaysa arkibis ma u badnaa way jiraan hal iyo laba saddex oo muwaadiniina oo waddankooda unaxaya inay jiraan si anigaan hadda kula hadlaya waan arkay xarumaha dowladda xarunka maduucana ka baxa ma rabo laakiin xogaa waa khayraysan oyo waddanka macnaha nin aada u wadanyahanahay oo wadamo shisheeya xogaa uu soo madax garaacay marka ii dulqaata haddii xataa mawduucaan ka baxo ku saaran brofesorka marka maxaa weydiinaysaa muxuu dadka ka wacyigelinaya ma dalxiiska ku dhiirigelinayaa ma nadaafada ku dhiirigelinayaa ma lahaanshaha ku dhiirigelinayaa maxaa ka rabtaa su-aashaada si aan u fahmo kaba intaba waa looga baahan yahay maadaama uu yahay nin qubara ah oo waddankan waayo waagu wanaagsanaana joogay hadda xoogaa si uu dhacayana joogay hadda xoogaa karasho la joogana uu joogo mas-uul yahay waxaan ka rabnaa aniga iyo adiga iyo asiga iyo aadan isxaaq iyo ragga lamidka ah oo muwaadiniinta aan ognahay oo dadka kamidka inay bulshada kamidka inay ka soo istaagaan ay wadooni war nafta ilaah baa qaadee balana loo dhigo la yidhaa war intu muwaadiniinay taalay inta kale noo joogeen dib bay naga soo raaci doonaane inaanan ka soo istaagno aan ugu yaraan saacad laba saacad saddex saaca aan gelino waan ognahay hadda meesha hadda aa ka hadlaysa marka hoos looga dhacdhaco meeshan oo uu sheegay afaridoodka waxa yaallo wasaqa waan ognahay meel dalxiis ka suura galana waa meel nadiif oo ummaddu ay imaan karto marka aad baan ugu mahadcelinayaa aad baan mahadcelisii talada yarta oo ku darsanaya adoo aada umahadsan daqiiqatayn waxaan rabaa in la abaabulo dadka hadda isxilqaanka ka shaqeeya gobolka banaadir inti muwaadiniin oo shacabka kamid oo kale oon mas-uuliyinahay inaa la shaqaaladooda inay ka la abaabulo baabuur makarofona lagu xiro ee la baro dadka wadaniyiinta intaas waan idin soo jeedinaya aad baad umahadsantahay allah idin barakeeyo meeshaas ka wadaa ka wada aad baad umahadsantahay aad umahadsan tahay tahliil waa ku mahadsan tahay bursore tahliil waa maadsan tahay aada umaadsan tahay tahliil xogaa ruxo anaa in garbisay markii cata dadkaas ku da-adanay sidai aadana saaqo karto codkaada markaa dhegaysanay aniga adaasku gruub ahaan u malayna marka aada kaaga mahadcelina runtii wadaniyadda iyo mataqaanaa haliyeynimada iyo jaceylka muujinta wax ka qabadka quruxda bilicda waddanka iyaga gaaraan gobolka banaadir ogow gobolka banaadir waagu wuxuu ahaan jiray magaalooyinka ugu qurux badan adduunka hadda duruufta unbaa haysato mogtay gabari markay lix toban jir ahaan jirtay hadday lixdan iyo shan gaarto toddoba cunugna dhasho oo iska qiyaasi kartaa guntinadii kusoo haraysaa marka
هذا ميلها قاعد كود أيام كتيرون الله صح هالتين لو وانا درع بروح بدل أقلين ويا لهم تشاهدوا لنا اللي كانوا قدام وانا قبعنا على اقتحام إن الفكرة ده اللي قاعد تقول هو عيج اللي تذكر إن أي هرت كود ده على النظافة ده النظافة تمس في الإيمان ورب وزارة ورفع فكتة على جرب مع جول البلاد الخليج إن أي قصة ما يسوي برنامج ودحق دحسر أما يا برنامج عقربة وتحتاله تحتاله وبركي هلا يصير دائما إن اللي قدره at least 15 second 15 second سيد سي إن إنك أقول 15 second of tourism 15 second ما يا 30 seconds of متقارنة إلى الأرزيد بدأ ستي لغو تلمامه لغو تسمع إلى المريض من أنا واقبة إن ده كي الله تصل لي ده ورمش على كم شيء وحنا كوريا له كقالز وكمدنية صباح دمان الله تسمعش إلا نديفي أولي رقروح إلا ذهي شري يمانت وحيامن نوع صمير إني كل توازيرك وقام هاد علنا يا إن أرتيلات قات أنت بتقام قاتان إن ده تعلب بدن أو تي بيجا تي بيجا إيوه برنامج كذا هذا متقارنة اسمان حتى لا أبعزل اسكمان اسكمان يكلمان يك كذا متق وحصلن إن الوسق قات أولي ده ذلك إن أرتيلات أنا كذا وده عبد الله إنه يبينه بركي وده عبد الله بس كده كده جيني بديده بس حتى لو كده مركا هو ما تعلى عرفتي لأن يقو سرسيني كسرك مركا عقار لك ذلك وش قاعد على ده الله إلا ما نيجين إذا فدي اللي قدر أنا في عالم يسقون لي كل اللي عتها إذا جل كرسي ولا أحد ولا حكنا ولا يقرح بريه تو عبد الله الله ما ما سنتي أنا سنتا وزير كان سنة قدام بين وزير سنة هو سقو دهان قرشها وزارة مشاركه حنا نشوف قناه لباده شن تي في 2 اي ارمها هذا الحين سكا داخلك وعجلنت كشقي ونو بلاوي اي وزير كسدوو ما انت وزير قالن قناه 2 حسين كلغيس ريزن كان كوشيغا بركي انا يوا تحاول على قناه 2 دوير متعاونين سببته ان الرجاء باين سي لسو دحكي ماشي مركه ما كان برنامج بعد الحين جاي بس عرفت اسكي خالي صار كلام قناه نو سمعنا مركه انا كان انا خا نو سغلي كاسم لو دو حتى هذا داو قناه 2 كسر برنامج سالو هذا بركه لو دو ديار واي وزير تاعك قدر انا وحاي جدول كاغا الحين صار جدول الحسب له ee iyagu dhahan ee qorshaha wasaaradda horumarinta dalxiiska iyo agriculture ee aad u mahadsan tahay shalmaarke marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo si gaar ah professor Ibi oo hadduu isan isaga ahaan lahayn maanta shacabka Soomaaliyeed isan gaar lahayn macluumaadkan aad u badan oo noqon sidoo kale waxaan u mahadcelinaya dadweynaha Soomaaliyeed sida ay ugu xiran yihiin barnaamijkan ee David iyo saaxiibkay Sharmaarka marka uu soo noqdo dalxiiska wasaaradda warfaafinta sidoo uu saaxiibkay Sharmaarka dhawaajiyay waxaan bilaawnay madal dadkan isugu keenayno aan ku barayno waxa uu yahay dalxiis telefishinkan waxa uu bixi doonaa si joogto ah dawladda Soomaaliyeed way ka go'an tahay mar labaad iyo mar saddexaad aan ku celinaya gudoomiyaha gobolka Banaadir Mr. Omar Filishna waxa uu bilaabay dib u soo celinta bilicda caasimada oo shaqo culus uu ka hayo aan ku amaanayna ka wasaarad ahaan waana garab istaagi doona hadduu Ilaahay raado taasana dhalin doonta caasimad qurux badan caafimaad nadaafad leh caafimaad leh iyo qurux leh taasi halkaas aan kaga baxaya markaan u soo laabto su'aasha ay weydiisay jadwal dalxiis waa leeyahay oo joogta bilaa isbuucla maalinla markay u yartay maalintii waxa siyaasiyaha nus saac aan dib ugu mudalaceysto dalxiiskii meelaha aan tagay meelaha ay qoshaysan bishana waxaan soo booqdaa meel ma aha dalka banaankiis ilaa uu ka dhigay barsoor ee gurigiis oo meesha ugu badan aan ka cunay bunka iyo dahangada iyo saxaab badan oo aan caasimada wada joogno wasaaradana hadaan u soo noqdo hawlaha dalxiiska ee socda halkan kuma soo koobi doono kuma soo koobi kara halkan hawlaha baaxadda leh aan ka qabanayno horumarinta dalxiiska waxaan soo maalmaha soo socda waxaan xoog saari doonaa maqaayadaha ku yaal caasimada sida horoga la waajiseen xukuumadda nabad iyo nolol looga bartay mar walba rabitaanka shacabka iyo dhageysigooda iyo nuglaanshahooda qorsho walba aanan hore noogu socdeena waxaan parallel ama ku garab wadi doonaa sidii aan ku qorxin lahayn aan sare ugu qaadi lahayn maqaayadaha ku teedsan xeebta caasimada nadaafadana waa horay uu socotay gobolkan waxa kala shaqeynayna haddana waa si laba jibaari doona hawshi isxilqaan aan ku dhawaaqnay ayaan si wadi doona hadaan u soo noqdo intaan gunaaladka aanan aadin isbuucyo ka hor waxaan soo dhigay bartayda Facebook-ga sawir muujinayo deegaan la yiraahdo Murcaayo
ما قياسي كرتيد صاحبي بدأ أن وحصوه ذا براني أجانبته جامعة ذا أنصوه ذا براني أنت كلا عن أشكو براني فورم يذا سدى يسوي دينا يعني أما أيو دانا يعني إن ماشى هسي يسوي بغضان ما سدى يفر حد قل السي ما قياسي كر دلكين وهذا دتكينونا بالشدة مرك الدنيا مرك لدول استاجو دالحيس مرك لصوها هذا القاعدة وهوسبيتاليتي صومالدنا إلى هاي أيه وما يبغى عمره جينيتيك اسم حلها إيش أقول حجر كود وكبر مرت صارك يقف كإلا كارجرا قف أجنبي مركوسية هينا وحاتك جران كرتا سدى أن أحنا أنا إنه مرك أتكت دقمة أذن أمام ديجان أذن شقاق كل هينا ماذا كسر بربارين هو يوينك وحيليهن وشر مارك على سودوي شر مارك سفي عشر واقف مقضي شر مارك ما عنتي هذا هو صف يرنا مركا وحصل ولي محل مركسنت ما تفرحت ما قصش ودرين كرتا هاو دالحيس كيرك أنك جالس يسنى هاي سدى دالكين وجه برسين دالدارن كي عصي ودم به أن أدايا أو أه وحربا موادن نقاء أمباسدر أما السفير أفر يدالك على هويا وجود بي دوني ده أنت هذا كله وجهك قروح بالبدن يا سامري إيه هذا ما سنتها وزير وين كي كمان الله يا بروفيسور وقتي قالك برامج كاسيسي وزير تقول ما سنتها داوديال واحد إذا سمعنا نعمل نجارة ونقوله ده كرتان كده ولا كذا الحيس كه مقالة ده الحيس كه مصور هذا سنة نجار عنده يوقع كله ولو ده عندنا برهن بلوشة ده اسم تي في هل كم مليار يكون حرام يدات كم بدل ما لو بحط كهلا نقص صدره قوبيه ده الحيس كه يجد ولدي ده الحيس كه سنة واحدة نقول عن نجارنا عايدين كوا قبل ما دلوا وين واسكوكين كين يدور نهدي له هيرة هذا اسم تي في ون إيه تو يور بعدين تدي ولد ده waxaan iska gamahay ilaa iyo daawashada barnaamijka kulanka todobaadka waxa barnaamijka igala qayb galay professor adrahman haji aadan ibi ra'iisul wasaare ku xigeen hore dalka ka soo noqday laa mar wasiir kalumeysiga soo noqday wasiirki wasaaradda aan hadda joogno warfaafinta aanu soo noqday xilal kale ka soo qabtay haddana kamid ah golaha shacabka gaar ahaan gudiga arrimaha dibadda wasiirku xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xilwan aadan waxaan iska gamahay ilaa barnaamijkan waqtiga qaliga aan nasiiseen برامج كان وحنا علمي يد الحيس دا وديال أنت كان حيجي نقول بدونه دلكوا هاجي يد الحيس كوه مرة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.